runtii farxaday noo tahay inaan maanta waddadan dhagax dhigno. Waddooyinkan oo ah waddooyin halbuulo ah oo loo baahan yahay oo la arkay faa'iidada ay u leeyihiin bulshada waddooyinku. Waddadan sidaa u jeedaan waa isgoys. Wadda waxay aadaa jidka wadnaha, waddana waxay aadaa jidka soddonka. Marka waddadan waxay isku xiraysaa jidka soddonka iyo jidka wadnaha. Waddadaanna suuqa Bakaaraha iyo waxay isku xiraysaa ilaa waxaa la rabaa waddada xoogga, istaalka xoogga inay tagto. Waa gara kartaa kiloomitirka intaas isu jiraan. Waa ku ammaanaa maamulka iyo odayaasha deegaanka. Waan ognahay wax badan inaan isla soo marnay. Waan ognahay MCH-ka hadda aad soo aragteen hadda kahor in dad inta barbagaando u sameeyay dhaheen waa la qaadanaa hadda dabaqa laga dhisay. Aan maantana dabaqa laga dhisaa waddooyinkaasna loo samaynayo. Runtii bulshada hadday sidaan isugu kalsoonaato oo maamulkeeda iyo bulshada sidaas ugu xiran yihiinna warxumata shiilku mar kasta waa ka baxaa dariiqa saxda. Dad waaweynaa yimid, kuwa oo waxaana kaloo aqlayaalaha yimid, ayagoo ka sheekeynaya meeshaan oo maamul gobolka Banaadir iyo dowladdaba ku dhaliilaha inaan horumarkaas aan wadno. Waddadaas Sheekh Cali Suufi oo dhisan oo laamiga oo maanta aad ogtiin dhibaatada ummadda ka haysa jirta wax yarkaa ka dhimanna aan rajeynaynaa isbuuca soo socda inay dhammaystirmi doonto. Marka ahmiyadda ay u leedahay afartan waddo isgoynaya oo midba jiha aadayso oo suuqii Bakaaraha iyo isbitaalka xoogga iyo jidkii wadnaha iyo jidkii soddonka isku xirayso waxay noo tahay dee ahmiyad gooniya. Waxaan rabaa maanta inaan hortiina ku ammaano shirkadda Aabahaas oo ah shirkad aan runtii wax aan ku tilmaami karo ma jiro, qayb weyn kula dibudhiska degmadan iyo gobolkaba. Ma rabno dadkanaga in lagu dhibo dadku duruufo kala duwan ku jiraan, haddana duruufahoodaas in wax loogu dhisaan rabnaa. Waxaan idhi dadka lacagta haddeer marka waddada la dhagax dhigo kale waa iska sii bixi doonaan, waxay awoodaan iska bixinayaan, mid kale iska bixinayan, kuma dhibto. Sababta waxaan rabnaa shacabka iyo shirkaddu inay heshiis ku yihiin, ayaa soo heshiiyey. Annaga haddaana maamulka degmada hodan lacag dadka kama qaadno. Guddi ay leedahay xaafad odayaashaasaa guddi u ah, maxay ahayto shirkadiina waa tan, ayagaa soo heshiiya shirkadda, ayagaa lacagta kula soo heshiiya, qaymaha iska soo qaadaan. Account maamulka degmada hodan leedahay lacag laguma shubo, $1 ba ahaato. Waa in dadku sidaas u fahamsan yihiin. Haddii aan shacabkii anagu saaxiib ahayna waddo iska daay maanta nabadgelyada aan haysano ma aanan joognay. Meesha aan joogno waa la ogaa jiray sidii ahaa jirta waqti. Waxaa lasoo maray haddaan la xasuusanna waxa jooga lagama mahad celiyo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Sidaas darteedna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka, madaxda sare ee qaranka, ciidanka ammaanka oo na soo gaarsiiyey heer aan wax dhisanayno, aan wax horumarsanayno. Sidaa u jeedaan geedahan aa u jeedaan tallaaladan iyo geedahan kale ee la beeray lama taabanayo. Interlogaa laga dhigaa si loogu raaxaysto. Waxaan rabnaa maamulku ay maqlaa nadaafadda iyo beerista dhirta inay ahmiyad gooni idin leedahay oo la dhiso. Oo maxay ahayto waa isku tashi dadweyn, waa maamulka degmada hodan iyo shacabka oo iskaashanaya. Sidaa darteed marka waxaan idinka codsanaynaa in lagu dadaalo dibudhiska. Maanta ujeedaan xaafadan waddooyinka markii la xaaqay nashaadka iyo quruxda iyo dhalinyarada iskuulada iyo maxay ahayto ardada iyo shacabka quruxda ka muuqata. Haddaan la dhisi lahaynna dhimo ahaateen ma u malayna quruxdan inay ka jeedi lahayd. Waxaan rabnaa aan ku dhiirigelinaa maamulka in la isku xiro. Waxaan noo hartay jidka soddonka iyo warshadaha ayaa noo dhiman inaan isku xirno, ayadana waa gaari doonaa oo warshadaha iyo la isku xiro. Waxaan u baaqaa hadda waddadan dadka salqaan ku dhisadeen wax yar oo waxa ku jiri karaa oo ah leerarka cadceeda oo ku jira qorshaha. Soolarka wuxuu kamid yahay interlog. Meeshaan soolar micnaha meeshaan dhigno xisaabtu waa ku jirtaa maxay ahayto in soolarkaas laga dhigo. Marka sidaasaan rajeynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.